kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheenna qiimaha leh idilahaantiin meel kasto aad dunida daafaheeda ka joogtaan. Waxaan hawada idinka leenahay maalin wanaagsan. Halkani waa shabakada Somali Faces, waxaana maanta aan idiin soo gudbin doonaa muuqaal ku saabsan laacibiinta kubadda cagta ee balwadda leh. Miyaad og tahay in maajiga ugu weyn kubadda cagta ee Leo Messi uu sigaar cabo? Muuqaal noocaas ah ayaan maanta idiin soo gudbin doonaa. Waxaan ku soo qaadan doonaa ama aan idin tusi doonaa laacibiin kale ee kubadda cagta ah oo balwad leh. Waxaana ka mid ah laacibiinta aan idiin soo gudbin doono daafaca kooxda Arsenal ee David Luiz, Mas'uud Ozil, Balotelli, Jack Wilshere, iyo weliba labada gool haye ee kooxda Juventus ee Szczesny iyo weliba Buffon, taa oo ka dhigan in labada gool haye ee kooxda Juventus ay labaduba yihiin abtooy. Dhanka macallimiinta, waxaan ku soo qaadan doonaa sanadii Zidane, Ancelotti, iyo weliba macalinka xulka Portugal ee lagu magacaabo Santos. Balse intaan fiidiyogeena daawaday guda gelin, waxaan kaa codsan lahayn haddii aad ka hesho fiidiyogan in aad la sii wadaagto saaxiibadaada, sidoo kalena like noo dheh fiidiyogan haddii ay ku tahay booqashadaadii koowaad ee channelkeennana. Ha naga noqon adigoo aan subscribe dhahan channelkeenna, kuna soo dhawaada fiidiyogeenii maanta. Wahagaag daawadaheennow, ma og tahay maajiga ugu weyn kubadda cagta dunida? Ninkana waalaya ee lagu magacaabo Leo Messi, kabtanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, uu yahay abtooy. Waxaa laga yaabaa in su-aashaasi ay maskaxdaada ku weynaato ama ay ku noqoto mid la yaab ku noqota, balse waxaan ku hayaa xaqiiqo aad indhahaagu ugu jeedo. Ninkanna waalaya ee ah ninka ugu weyn kubadda cagta koonkan aan ku noolnahay, Leo Messi, waa nin abtooy ah, balse sida dabcan dadka kale uguma cabo meelaha publiga ah. Waxa uuna aad iyo aad u xiiseeyaa cabista sigaarka lagu magacaabo sportska ama sportsman, hadba sidaad u taqaano. Haddaba daawadow, waad u jeedaan, waxaana dhowaan idinku soo fool leh oo aan idiin soo gudbin doonaa qeybo kale oo ku saabsan laacibiin iyo weliba macallimiin caanka ah kubadda cagta oo iyagana abtooy ah. Leo Messi, inta ayaan jeclahay inaan kaga baxo, waxaana dabcan aan isla fiidiyogan idinku tusi doonaa laacibiin kale oo kubadda cagta ah oo iyagana abtooy ah, balse niyadaada weligii aysan ku soo dhicin in dadkaasi ama laacibiintaasi ay yihiin kuwa abtooya. Waa laga yaabaa in maskaxdaadu ay diido, balse waxaan ku soo bandhigi doonaa xaqiiqo ku saabsan fiidiyoga ama muuqaalka ama mowduuca dabcan aan idinla wadaagayo. Adinkana waxaan kaa codsan lahayn haddii fiidiyogani aad ka heshaan inaad saaxiibadaada la sii wadaagtaan. Laacibka labaad oo aan ku soo qaadan doono fiidiyogeena maanta waxa uu noqonayaa laacibka weyn ee xulka Talyaaniga ee lagu magacaabo Mario Balotelli. Balotelli kubadda cagta wax badan ayuu nagu soo waalay ninkan, waxaana dabcan dadku ay ku xasuustaan kooxaha uu usoo dheelay ay ka mid yihiin AC Milan, Inter Milan, AC Milan, Liverpool, Manchester City, Nice koox lagu magacaabo oo ka dhisha La Ligaha, waa afwan Liguanka, iyo kooxda Talyaaniga iminka usoo dallacday ee lagu magacaabo Brescia. Waxaana kelmadihii ninkani la yaabka badnaa ee lagu xasuusta ka mid ah, inkasta uu yahay nin aad iyo aad u dhib badan dhanka kubadda cagta, haddana waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah gool uu ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Manchester United asaga oo lasoo baxay funaanad, dabcan uu ku dhaleeceynayo ama uu ugu jeejeysayo kooxda Manchester United asagoo xabadka kusoo buufsaday "Why all me, always me?" taas oo dabcan uu ku foodeynayo faniska kooxda kubadda cagta ee Manchester United uu goolkaasi uu ka dhaliyay. Asagana dabcan sidaad u jeedaan meelaha publiga ah ayuu weliba ku cabaa oo dadka kalama dhunto.
dabcan waana nin mitid ah oo inta badan aan hadallada iyo weliba la gambanin waxyaabaha uu damacsan yahay, balotelisna waxa uu liiskan qayb ka yahay aan maanta idiin soo gudbin doono oo aan idinkula wadaagi doono ama aan idinkula wadaagayo dadka ama laacibiinta cabtooyga ah oo maanta aan idiin soo gudbinayo. Waan filayaa in aadan dood badan ka keeni doonin maadaama aan idiin soo bandhigayo xaqiiqooyin indhihiina aad dabcan ugu jeedaan. Waagaag laacibka kale ee xiga Balotelli ayaan u sii tallaabi doonaa la socod wanaagsan. Waagaag dabcan laacibka xiga oo maantaan fiidiyogeena kusoo qaadan doono waxa uu noqonayaa daafaca adag ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba xulka waddankaasi Spain, ninka lagu magacaabo Gerard Piqué. Piqué dabcan isna waxa uu ka mid yahay dadka cabtooyga ah ee inta badan sigaarka caba, kana mid ah laacibiinta kubadda cagta oo dabcan dadku ay aad iyo aad u xiiseeyaan. Piqué waa daafaca dhexe ee dabcan sida aadka ay ugu tashato kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba waddankiisa Spain, inkasta oo sanadkan iska casilay u dheelista waddankiisa hooyo oo Isbaaniya. Haddaba Piqué isna dabcan waxa uu ka mid yahay dadka ama laacibiinta aan maanta idinla wadaageyno oo ka mid ah laacibiinta cabtooyda ah oo fiidiyogeena maanta aan ciwaan kaga dhignay ama aan ku soo qaadanayno. Laacibka xiga ee Piqué ayaan isna dhowaan idiin soo wadnaa ee la socod wanaagsan. Laacibkeena xiga ee maanta aan fiidiyogeena kusoo qaadanayno waxa uu noqonayaa xidiga khadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee West Ham United, kana soo dheelay ama u soo dheelay kooxda kubadda cagta ee The Gunners Arsenal, ninka lagu magacaabo Jack Wilshere ayaa isna liiskani qayb kasoo noqday. Waxauna Jack Wilshere dabcan kasoo muuqday meel xaflad ah isaga oo si live ah u cabaya sigaarka. Waad u jeedaan daawadayaal, si live ah ayuu u cabayaa. Waxaana dabcan aan kusoo qaadanay isla liiskan maanta aan idinkugu soo gudbinoono ama aan kugu fashilino laacibiinta kubadda cagta ee dabcan cabtooyda ah. Jack Wilshere ayaa isagana waxa uu ka mid yahay dadka ama laacibiintan maanta idiin soo gudbineyno. Laacibka xiga ee fiidiyogeena aan ku soo qaadanayno ayaan u sii gudbi doonaa isla socod wanaagsan daawadayaasheenna. Haddii fiidiyogani aad ka heshay, waxaan ku xusuusinayaa inaad saaxiibadaada la sii wadaagto, like-na aad noo dhahdo. Laacibka xiga aan ku soo qaadanayno fiidiyogeena waxa uu noqonayaa kubad sameeyaha kooxda kubadda cagta ee The Gunners Arsenal, ninka lagu magacaabo Mas'uud Ozil. Adiga fiidiyogan daawanaya ma aamineysaa in Mas'uud Ozil uu yahay cabtooy? Sidaan ognahay, Ozil waa nin diinta Islaamka ku aad adag, heestana diinteena suuban ee Islaamka. Haddana sidaas oo ay tahay, waa mid ka mid a laacibiinta cabtooyda ah oo aan fiidiyogeena maanta kusoo qaadan doono. Halkani aad u jeedaan waxa uu kasoo baxayaa meel supermarket ah ama meel laga adeegto asaga oo ka iibsanaya tubooyinka, isaga dabcan oo ka iibsanaya tubooyinka lagu dhuuqo ama lagu cabo shiishada oo ka mid ah balwadaha dabcan aan idinla wadaageyno oo ay leeyihiin laacibiinta kubadda cagta dunida. Laacibkeen xiga dabcan fiidiyogeena maanta aan kusoo qaadanaynana waxa uu noqonayaa sidaad halkan kaga jeedaan daafaca kooxda Arsenal, ninka lagu magacaabo David Luiz, oo isagana aan soo helay intii aan dabcan ku daba joogay laacibiinta cabtooyda ah ee kubadda cagta. David Luiz isna waxa uu ka mid yahay laacibiinta caba ama cabtooyda ah ee kubadda cagta dheela, sidaa dabcan aad u jeedaana isaga oo cabaya ayaan dabcan idiin soo bandhignay oo aad indhihiinaba dabcan aad uga jeedaan. David Luiz-na isna halkaas ayaan kaga gudbi doonaa. Laacibka xiga aan kusoo qaadanayno ayaan isna u tallaabi doonaa ee isla sii socod wanaagsan.
وهجك دوداشينو فيديو جاني او سي فوغادي اويس وحن جعلها انان دبعا عن اسكسو قبن قبي وحانا دبعا عن اسكسو قبان ايا لبدا لاعب ودن بس فيديو جانا عن كسو قادان انا او كلا اه وقولهايا كوحدة كوحدة كوبادة عكتة جوفنتوس نيكالو مغا عابا سيجني يوليبا قولهايا هالباد اسلاك كوحدة سي جوفنتوس نيكالو مغا عابا جولوجيو بوفون oo ah golhayaha labaad ee kooxdaasi labadooda waxay dabcan yihiin labo laacib oo dabcan kooxda Juventus kooxda u dheela kooxda kubada cagta ee Juventus labadoodana sidaad u jeedaan waa laba abtooy waxayna taasi ka dhigan tahay in labada golhaye ee heysato kooxda Juventus ee labaduba yihiin dad abtooya waxa hagaag aan fiidiyogeeni ayaan jeclaa daawadayaal inaan halka iska soo gabagabeeyo halkan waad u jeedaan waxa wey golahay labaad ee kooxda kubada cagta ee Juventus oo in ka badan 20 sano dabcan kubada cagta golahay ka soo aha kooxda Juventusna dabcan legendka ah iyo waliba wadankiisa hooyo ee Talyaaniga golahay kuwaad ee sessionina isagana dabcan sidaad wada ogtihiin oo dabcan aad ka daawataan social media waan kale oo asna abtooy ah oo halis ku ah cabista sigaarka. Wagaag fiidiyogeenii maanta ayaan jeclahay daawadayaasheennow in aan halka ku haki. Waxaan daawadayaasheennow aan fiidiyogeenii maanta ku soo gabangabeynayaa labada goolhaye ee kooxda kubadda cagta ee Juventus u dheela lagu kala magacaabo Sejini iyo waliba Buffon. Waxaana fiidiyogeenii maanta aan ku soo qaadanay laacibiin ay ka mid yihiin Mas'ud Özil, David Lewis, BK waa difaaca Barcelona iyo waliba waxaan kale oo ku soo qaadanay labadan gool haye ee Buffon iyo Sejini sidoo kale dabcan waxaan soo qaadanay Jack Wilshere Mas'ud Özil ayaan soo qaadanay fiidiyogeena maantana dabcan intaas ayaan jeclahay inaan ku soo gabangabeeyo qaybtii koowaad fiidiyogan ayaan maanta idinla wadaagay qaybta labaad ee soo socotana waxaan fiidiyogeena aan ku soo qaadan doonaa laacibin ay ka mid yihiin laacibkii khadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Inter Milan iyo waliba xulka wadankaasi Holland ninka lagu magacaabo Wesley Sneijder Arturo Vidal oo Barcelona ka mid ah Ninggolan ayaan ku soo qaadan doonaa sidoo kale waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa Eden Hazard ayaan isna soo qaadan doonaa sidoo kale Paul Dybala ayaan soo qaadan doonaa waxa kale oo aan fiidiyowga qaybtiisa labaad ee soo socota aan ku soo qaadan doonaa Gonzalo Higuain iyo waliba Diego Costa balse fiidiyowga kale waxaan u soo sameyn doonaa hadii aad fiidiyogan koowaad oo hadda aad daawanaysaan hadii aad la sii wadaagtaan saaxiibadiina qaybta hoose ee commentigana aad ku dalbataan in fiidiyowga labaad aan soo dedejiyo ayaan asna idinla wadaagi doonaa dabcan taa macnaheedu waxa ay tahay hadii fiidiyogan oo ah qaybta koowaad aan idinku soo bandhigeyno laacibinta abtooyda ah ee dheela kubadda cagta hadii fiidiyogani xaqiisa aad siisaan inaad like dhahdaan saaxiibadiinana aad la sii wadaagtaan commentina aad ka soo bixisaan taa waxa ay siineysaa in fiidiyoga labaad aan si degdeg ah aan idinkula wadaago isla fiidiyoga labaad waxaan ku soo qaadan doonaa hadda qayb kale ayaan ugu talagalay inaan macallimiinta aan idin soo bandhigo ayagana abtooyda ah balse waqtigii ayaa dabcan ila fogaaday balse qaybta labaad ee fiidiyoga aan soo sameyn doono waxa aan ku soo qaadan doonaa macallimiinta Angelotti sanadiisiidan Arsene Wenger macallinka lagu magacaabo Santos iyo waliba macallimiin kale oo aadan ogeyn in ay yihiin abtooy ayaan ayagana dabcan xogtooda idin siin doonaa oo aan idinla wadaagi doonaa dabcan tani intaan dib u kulmi doono fiidiyo kan ka xiisa badan waxaan daawadaasheena qiimaha leh aan idinka codsan lahayn in fiidiyogani aad sii faafisaan like aad dahdaan maalmahani hoos ayuu fiyuuskeenu sii socday inaad dhulka dabcan aad naga soo qaadaan tani intaan dib u kulmi doono muuqaal kan ka xiisa badan waxaan dhammaantiin aan idinku dhaafayaa ama aan idinkaga tegayaa sidaas iyo
nabadiilo iyo nolol kulanti leh. Bye bye Soomaali.